maanta taariikhdu tahay 9 bisha Oktoobar 2017. Halka waxaan isugu nimid tiim ka kooban saddex gobol, Saaxil, Marwada Sheekh, Yaawdal. Laba iscasilaadood oo xagga miidhihiin ay noo kala dhacayaan gobolka Marwada Sheekh magaalada Hargeysa iyo gobolka Awdal magaalada Buurama islamaanta. Marka tiimkaygan oo ku midoobay oo marka hore ka tirsanaa xisbiga Wadani kuna midoobay markii ay arkeen isbedeladkii iyo rajooyinkii ay ka damacsanaayeen xisbiga Wadani oo dhicisoobay alaam salaam axmed iyo diiladii iyo yoolkii fogaa ee ay doonayeen inay xisbiga Wadani ku dhex arkaan tiyo isku bedeshay gadaal gadaalna u socotay heer ay gaadhay xisbiga inuu isu bedelo qabyaalad iyo nidaam gaabisa. Inta badan saxaafadaha iyo miidiya waxaan ku aragnaa xisbiga Wadani oo ay ku soo jabayaan siyaasiyiin fara badan oo siyaasaddii hore dalkan iyo qarankan ku feelgaroobay. Boorarka ka dambeeya beesha reer Hebel oo kusoo biiraysa xisbiga Wadani ay ku qoran tahayna uf anaa idhi qabiil bay ka horleey. Marka waa kala maan, waa kaafiye kala dheeri. Picture-ka guud ee xisbiga ka bixilna waa ka boorka ku daba yaalla waa beesha reer Hebel, afkana waxay ka leeyihiin uf anaa idhi qabiil. Alxaasil, anigoo magacaygu yahay Guuladaad Ibraahin, hogaaminayna tiimkan, waxaan go'aansanay in aanu gebi ahaanba horena u ahayn guddidii baahinta barnaamijka xisbiga madaxa guddida. Waxaanu gebi ahaanba isla gaadhnay inaanu xisbigii mucaaridka ahay Wadani ee aanu ka tirsanayn aanu ka baxno, iskana casilo xubinnimadiisii iyo wixii xilal aanu ka soo qabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anagoo ku hadlayaa magaca aasaasayaashii ku hungoobay isbedeldoonka xisbiga Wadani, waxaan ka shaacinaynaa inaanu iska casilnay xisbiga Wadani, muddigii horegana xisbiga kulliye. Waxaan ka mid ahayn aasaasayaashii kala soo shaqeeyay xisbigaasi Wadani, madax taabashadii in badanna la soo halgamay. Waxaan maanta halanka cadeynaynaa inaanu iska casilay kuna biirnay xisbigaasi kulmiye. Ka mid ahayd xisbiga Wadani xubin ka mid a golaha dhexe ahna abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani degmada 26-ka Juun, waxaan door bidnay annagoo isku duuban oo isugu jirna hablo iyo innamo inaan ku soo biirno xisbiga xaakimka kulmiye oon aragnay inuu isbedelkiisi dhalinyaradan u fiican yahay qabyaaladna ku jirin. Wadanina waxaan leeyahay haddaad doonaysa inaad guulaysataan iska daaya qabyaalada. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu iska casilay ama aanu ka baxnay xisbiga Wadani, taasoo ay jiraan asbaabo ama sababo aan uga nimidnay oy ka kowtahay qabyaaladu. Haddaba hadalka ku sii dheeraan maayo, laakiin halkan waxaan ka sheegayaa inaanu ahayn xisbiga Wadani. Maantana aanu sida ugu dhaqsaha badan ugu biiri doono xisbiga kulmiye.